وطني قدومي حزب معارضك وطني احنا مشرح حزب قاسي وحو مناسبات عشر شرف وسمي قرب جوجا سوماليلاند خاصه قوه تاجر حزب وطني مناسبتنا لو قبت هوتيل مانسوري مغالدا هرغيسا وحا كسو قيب غلي هوغانك حزب او سريه هوين دالينيرو يا سلاطين ugu horeyntii munaasabadaasi casho sharafta waxaa ka hadlay xubno kamid ah hoggaamiyasha xisbiga wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika gudoomiyasha garabyada haweenka iyo dhalinyarada iyo qaar kamid ah hoggaayasha xisbiga wadani waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo ay tahay markii ugu horeysay ee aan ka soo qayb galo shirka qurbajooga guushina way dhawdahay waa xisbiga kaliya maanta lagu soo hiranayo Somaliland oo dhan min galbeed ilaa bari xisbigu wuxuu u baahan yahay inaynu gacan buuxda oo taageero ka siino xagga dhaqaalaha mar haduu doorasho galayo dhaqaale la'aantiina la tartami karemayna dawlad maanta xukunki gacanta ku haysa oo ay noognahay qaabka ay u ololeynayso iyo sida aanay uga gaban inay adeegsato wixii ummadan iyo qaranka ka dhexeeyay anyway wadani waxa jirta dabeyl la yiraahdo wadani anigu waxaan arkay dabayshaasi iyadoo urura day waan idinku soo dhaweeyay oo xisbiya insha Allah waxaan idinku soo dhaweyn doonaa anaga madaxweynada joogna anigu in badan baa la soo shaqeeyay ee Cabdiraxmaan Muuse Bixi haddana waxaan door biday dadkan iyo dadkan ninkii dhaqila waa Cabdiraxmaan waaynu wax ku dhawaaqno nidaahno qurbajoogtiiba intaasay bixisay aan inaguna intaa bixino baan idinku boorinayaa waxaan hambalyeynayaa laamaha dibadda garabyada dhalinyarada ee ka jira laanta UK waxaan soo jeedinayaa laamaha kalena inay talaabada UK ay qaaday ay qaadaan siyaasadda Soomaaliland bishan August wax badan baa iska bedeli doona Ilaahay idankii majaruhuna uu cad yahay dariiquna uu cad yahay waqalka daayaana waa wadani hoggaamiyaha xisbiga wadani Xirsi Haaji Cali Xasan musharraxa madaxweyne ku xigeenka ee wadani Maxamed Cali oo Cabdi gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga mucaaradka ee wadani Saleeban Yuusuf ayaa iyaguna fariimo u diray qurbajooga wadani waxayna sidoo kale ka hadleen xaaladda dalka waxa weeye casho sharafeedka aynu ku maamuseynay xisbi ahaan qurbajoogii xisbiga maalmo yar kadibna oo 9 cishaa kadibna waxaan u baahanahay dhamaanteen inaynu wada faydano sidaynu dhalin lahayn isbeddel midna waan ka xunnahay horena waa loo sheegay markaanu dibadda nimaadno ee xisbigu soo baxo sida karaamada leh ee sharafta leh ee aad u soo dhaweysaan aad isku hawshaan inaydan helin waa laga yaabaa ma dhuumanana hawsha badan wax laga yaabaa inaan warba idin haynin intiina badan markaan is aragnaana ay noqoto annagoo hawlan qurbajoogu dee waxa weeye iftiinkii wadanka waxa weeye dadkii dhisay dalkan labadeena qoloba qolqoljooga iyo qurbajoogaba dawayno dadaal musharaxa madaxweynenimo xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waxa uu bogaadiyay qurbajoogaasi isagoo ugu baaqay in doorashooyinka uu diyaar garoobaan aniga ku hadlaya magaca xisbiga waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabadan casho sharafta waxaan rajaynaynaa geedigii halkii ku socday waqti yar ba ka haray waxaan noo haray 9 maalmood waxa loo baahan yahay oo idinku hormuud ka noqonaysaan inaynu dalcadda ka saarno xisbiga dhammaanteenna aynu dadaalka badinno nin waliba hadduu 2 saacadood shaqayn jiray inu tawash qayeen u baahanahay Maxamed Cali Hayaan Television ka Home Cable TV magaalada Hargeysa